madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sidici ayaa maanta xariga ka jiray warshadda Gamuur Plastic oo soo saarta taangiyada biyaha oo ka samaysan plastic taasi oo markii ugu horeysay laga furay dalka Soomaaliland munaasabadda xariga jirista waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warshadaha wasiirka wasaaradda ganacsiga maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa gudoomiyaha ururka warshadleyda mas'uuliyiinta shirkadda Gamuur iyo qaar kale oo ka mid ah shirkadaha ganacsiga dadweyne aad u tiro badan ugu horeen waxa munaasabadaasi ka hadlay Xaaji Daahir Maxamuud Gamuur mulkiilaha shirkadaasi waxaanu faahfaahin ka bixiyay warshadda cusub ee Gamuur Plastic ee soo saari doonta taangiyada biyaha lagu kaydiyo waxaan hadaladiisii ka mid ahaa 9 sanadood ayaa daraasadeeda aan wadnay sanadba sanad ka dambeysa ayaan sii aanu eegaynaa bal inay ka socon kartay in kale kamaradii aan ka soo iibsanay waxay ilaadeen warshadani way ka weyn tahay Soomaaliland Soomaaliland in laga sameeyo kuma haboona waxaanu lacagta anaga leh halkaas aanu dejinaynaa waxaanu tare weydiinay oo su'aalaha soo weydiinay wasiirka warshadaha wasiirka warshaduhu qayb ka qaatay in ay warshadani halkan timaado waxa soo saarkeedu Soomaaliland uu ka weeyahay waxay noqonaysaa in dalalka jaarka ay dhoof la dhoofiyo si harka rasiid loo helo oo dibadda ay lacag uga soo noqoto saddexda dal ee nala jaarka saddexdaba way haddii wayna gashaa waxa ku jirta shaqaabuur waxaa loogu talagalay inay 150 qof ay ka shaqeeyaan 150 qof inay ka shaqe galaan hadda tababarku wuxuu socdaa waa 50 qof 50 suuqa ayaa ku jira gobollada oo dhan xarumo ayaanu ka samaysanay ugu deeqo dhaqtarada Soomaaliland buur ama marka laga bilaabo xabatan goob 25 foosta Hargeysa dhaqtarka TB-da xabad iyaduna 25 foosta berbera qaybta waalida ee dhaqtarka iyaduna 25 foosto burco qaybta waalida iyaduna 25 foosto laascaanood iyaduna 25 foosto iyaduna qaybta dadka waalan ama qaybta dawladdu gacanta ku hayso iyo wixii kale baahiyay jiraba inaanu iyadana qayb ka qaadano ayaan ugu talagalay hadii aan la yiraahdo sidoo kale waxa halkaasi ka hadlay badi mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay xariga jarinta shirkadda Gamuur Plastic iyagoo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa adiga iyo maalgelinta uu sameeyay shaqo abuurka uu sameeyay Ilaahay ha u barakeeyo wuxuu hore uga maraa waa warshadeyn kuwa G8 ama G7 la yiraahdo oo dadka wax kala ma dheero waa technology-ga waa warshadeynta waa warshadaha madaxa waxaan filayaa in gumurtoon anagu noogu talagalay oo taangiyada anagu noo sameeyaan filayaa inay gaajisan doona marka aad baan u aqbalanayaa hashtag gumur iyo employment ku sameyn doono iyo runtii iyagoo dadku iskili sari doona kooxdena maraaso maxay ay toosto dalooshanta dhaxalaysata aan wax aad noola gumur la socda gabadh kasta oo shin meel ku wey iibsada hamaha arkaysaan sharafta mulkiilaha Gamuur taangiyaal ka samaysan plastic waqti dheer ku haynaya caafimaad ahaana aan ahayn wax khatar ku ah caafimaadkeena waa hogaamiyaha wax soo saarka xagga warshadaha Daahir Gamuur ilaahayna ha ka jisaysiiyo tabaruca uu dadka dhimirkooda uga dhibay yihiin ugu deeqay taangiyada waxa maanta noo sharafa inaanu kala soo qayb galo furitaanka warshadda weyn ee Gamuur Plastic Factory madaxweyne ku xigeenka oo runtii xariiq ka jiray warshadani waxay baahi waxay wax weyn ka qabanaysaa baahi weyn oo dalkeena taalay joogna xafladan lagu daafurayo warshadan qiimaha leh aragtaan tawaankeeda ay sameynaysa oo inoo sameeyay tawaankeena Gamuur ama Xaaji Daahir runtii anuu aqaano nin la soo dadaalay wadankan runtii wax badan soo kordhiyo soo qabtay wuxuu ka soo bilaabay dooyeyeer laasha sheeriyeed maanta waxa halkaa marinaya soddonka fuuse baa inoo marinaayo gabagabadii waxa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sidici waxaana hadaladiisii ka mid ahaa waxaan maanta farxad weyn dhammaanteen oo ah inaan ka soo qayb galno xaflada
فريتانكا وشدة قيمة هبلان ولكن حاج داير أمور سكوزو كردية دالكا إلهي ما محلة مركة لبات وحنو حنبلينا عمانو محلقينا حاج داير هم القريم أدو قيمة بلان دالك سو كردية فرابع الضوء بحنا روتي وشريه يبدو سمينيين إنو مانتها كبير حسن أيو وقدرين بكرتان قيمها تانجيه هاسي أما مركة الصوت ترانسبورت قرين أيو وحلقيها بايبكا كروب تيري كيدا إن هل تانجي وصوق عضو إنت لقى سمين أيو تروبو تانجي لكن سمك الدبال لايك هذا أيو قرين كرتان إنت هاسوي مركة الصوت صاري روج كيو حيق على كريان مركة واحد نقول وكودي هذي إنه المال كيسي قليو سيدر كان يدر كي يدر وشقه وابورو وعلامتي هل كان لغو صغيرو واحد كانوا لصغير دونا كلا حديث تسال الشيغي يكرا إلى إنتا ما هاي نفكرة قليا كيف أمنو واحد مدين نفكرة قليا كما فري بورت بيس وقال دونكم فري بورت بيان يدو دونكم فري بورت يحيان دانو حلو بحيني لكرا إلى اليوم مال قشة سطول لمريا markii shirkadda gamuur plastic xadhiga laga jiray ayaa waxa uu madaxweynu ku xigeen ku shahaado gudoonsiye gudoomiyaha shirkadda gamuur plastic aan mulkiilaha shirkadaasi xamse jaamac xuseen awoo star tv hargeysa